si taa loo helo waxaanu gacanta gelin doonaa meel kasta oo aanu isleenahay ciyaaro fudud waxaa ka soo bixi kara orodyahanno dunida tartamadooda ka qayb geli kara. Oo ay ugu horeeyaan ciidamadu, oo ay ku xigaan iskuullada, oo ay ku xigaan jaamacaduhu. Waxaanu wasaarad ahaan go'aansanay inaanu meel kasta oo orodyahanada laga heli karo aanu gacanta gelino. Tartankan waxa uu qabsoomi doonaa 3 maalmood, maanta oo sabti ah oo uu qabsoomi doona isreebreebka 400 iyo 800, maalinta isniinta ah oo ku beegan 3 bisha oo uu qabsoomi doono 1500 iyo 3000, iyo finalka 400 iyo 800 uu qabsoomi doono 1300 bisha oo maalinta 3 ah. Waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa inay tartankaasi mug looga soo qayb galaan. Waxaanu ka mahadcelinaynaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, idaacadda Radio Hargeysa, iyo warbaahinta dowladda oo si weyn noogala shaqeysa qaybaha kala duwan ee ciyaaraha, hadday noqon lahayd kubadda cagta, ciyaaraha fudud, iyo qaybaha kale ee ciyaarahaba. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Mustafa Cabdilalaah, warbaahinta.